aqoon uma lahayn oo gaar ahaaneed aniga ninka waa u dulmiyey oo u caayo waa ku booday siciid wuxuu yidhaha soo dhaqaaqin gabarhay joog asiga u jeestay gabadha waa ka celiyay bax ninka iska baxay wari waa xaliima xirey oo ahayd gabadhii ay wada murmeen ninka gacan ku dhiglaha ah ee dilka u geystay allah u naxariistay marxuum siciid yuusuf cali oo ahaa wariye u shaqeynaya tv-ga kalsan ma jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeyay xaliima xirey iyo ninka gacan ku dhiglaha ah marka laga tago in ay murmeen ka hor inta uusan soo kala dhex gelin marxuum siciid kaasi oo markii dambe u geeriyooday mindi ama toore qaybta hore uu kaga dhuftay ninka mindida ku hubaysnaa waaba xiriir oo laga dhexeeyay maalin weligeen ismaarkan ismaala naqaano shacabka iyo dadweynaha soomaalida iyo dadka suuqa jooga dhanaana og muddo laba sano ah inaan garoob aha ninka wuu la dagaalay wuu caayay ana waa caayay qacantaas la galnay siciid wuxuu sameeyey anaa yidhi gabadhayaa soo dhaqaaqaya meeshaada istaagsanaaw adigana gabadhaa kuma istaagsaco iska bax iska bax wallahi sidaan ta ugu jeesaayno waa ku booday ninkaan toore uu sidaas ugu dhiftay dad aad u fara badan ayaa ka soo qayb galay salaadii janaasada ee lagu dugtay iyadoo lagu aasay qabuuro ku yaala duleedka magaalada muqdisho waxaana aaskiisa ka soo qayb galay ehelada marxuumka saxafiyiin iyo qaar ka mid a asxaabtiisii allaha u naxariistay marxuum siciid yuusuf cali waxa uu kaga tegay ifka laba caruur ah iyo hooyadood iyo sidoo kale shan caruur ah oo la dhalatay islamarkaana korimadooda uu ka qayb qaadanayay waxaana familkiisa ay codsadeen in cadaalad ay u helaan dilkii loo geystay wiilkooda bismillaahi raxmaan raxiim walaalkay siciid allah u naxariisto gacan gadarna ayaa dishay insha allah dowladdan waxaan ka codsanaya inaan xaqina ninkaas marsiisay insha allah intaas ayaan ka codsanayaa qabdiis qarbigaasa allah ka dhigo idinka anaga dhan na wada tegay kulligeenna kulligeenna na wada tegay siciid nin furfurano maasha allah uu ahaa qowsi dhan hooyaabu u ahaa allah u naxariisto bedelkiisana wax kheyr qaba allah keen insha allah siciida ani siciida ani si wala ma sheegi kara yaraanteena isla soo karnay halkii markii aan yaran ilaa hadda isla socona dad isku furcana iskugu dhowna waa ahayn aan islaa dhalana yuusuf cali anoo walaashiisa allah u naxriiso gacan ka xaqdaranaa dishay allah u naxriisto walaalkay waxaan dalbanayaa ninkii dilay ina dowladda sharcigana la marsiiyo agaasimaha kalsan t v ee soomaaliya mawliid sheekh maxamed urur ayaa ka tacsiyadeeyey gerida naxdinta leh ee ku timid marxuum siciid yuusuf kaasi oo maanta lagu aasay qubuuro ku yaala duleedka muqdisho walaalkeen siciid yuusuf cali ilaahay ha u naxariisto ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo siciid waxay isugu kaa dambeysay shalay oo aan xafiis ka wada shaqaynaynay dabcan wuxuu ahaa qof aada wanaagsan akhlaaq ahaan dabeecad ahaan iyo dad la dhaqan ahaan abaaro toddobadii iyo barkii fiidnimo ayaa waxaa lagu dilay xaafadda saybiyaano degmada hodan ee gobolka banaadir waxaana loo sheegay in qof doorrii watay uu dilay dabcan qofkaas laamaha amniga gacanta ku haya wixii baaritaanada kale ka soo kordha iyagaan ka sugeyna haddii ilaah yidhaahdo allaha u naxariistay siciid yuusuf cali ayaa ka mid ahaa wariyaasha soomaaliyeed kuwooda ugu firfircoon isagoo ku sifoomay afgaabne soo dhoweyn iyo la tacaamul wanaagsan innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun